بسم الله عشان كمان حنكبر انا سوي قليل لاين صور سوي صور سوي قليل سوي حتى كتا insert كدنا حتى هذا picture كدنا صور كاي هالكي اكو اولا باك سوغان سا ادو ديسك توب كاي الله يديك الادير picture اسو ايا لانيغا بعد ايسا كاسا ندورنا نبسالها نقول وين insert ده كدنا ام حي picture كاي اكو جلا دي ارت صور كاينا وين يسو كيس كاي ما نسا كدنا ام حي ادو انت هربته باك ايسا salaana daarto ina qaado waxa sameeyaa isaga dulta kadibna click de asiideen adoo saa u haye meeshii aragtay dig marka aad ogaalo waxaan aragnaa farti wixii waa kala yaacay oo adag tahay in la qaado si ay marka u fududaato inaan qaadno waxaan sameeyaa isaga dooranayna click goorta tiraado waxa tagaysa format ah meesha ugu dambeysa kadibna waxa tagtaa wrap text meesha ay ku qoran tahay kadibna waxaan ka dooranayna type kadibna waxaan aragnaa marka meesha rabno aan dhigana farta gudaheedii ama gees aan dhigi karnaa ama maxay horteeda aan dhigi karnaa hadii marka sawirkan aad rabto tusaale ahaan inaad yareyso waxa sameeyaa format la tiisa format goorta tagto waxaad doorataa crop kadibna ku dhufo crop goorta tiraad marka geeskaas kala rabnaa inaad soo yareyno aan dadka meesha ka saarno waxaad qabanaysa geeska goorta halka tagto click dhe kadibna siidayn saw soo jiid dhigaa kaarto ama maxay ka dhigi kartaa marka intaas oo kala rabnaa siida kadibna meel banaanka ku dhufo markay kadina sawirkii uu ku yaraado.